gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil maariye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka berbera salaadiyiin cuqaal waxgarad qaybaha bulshada berbera ayaa munaasibad weyn si wada jira u qabteen waxa ay si muglo ugu taageereen safarkii diblomaasiyadeed ee madaxweynaha somaliland iyo waftigii uu hogaaminaya ay ku tageen waddanka guine safarkani ayaa waxaa sida fiinta uga qaylisay dowladda federaalka soomaaliya iyagoo mas-uuliyiintan iyo weliba dadweynaha reer berbera ee halkaasi ka hadlay safarkani iyaga oo ku tilmaamay mid taariikhiya waxaynu maanta isugu nimi inaynu ka dareen celinno oo muujinno ka gobol saaxil ahaan taageerada aynu la garab taagannahay tallaabooyinka horumarka leh ee uu madaxweyneheenna jamhuuriyadda soomaaliland ku tallaabsaday madaxweynaha qaranka waxaynu ugu hambalyeynaynaa socdaalka siyaasiga ah socdaalka taariikhiga ah socdaalka uu sahandiyey iyo socdaalkaasoo maanta qiimo weyn muxaafid iyo mucaaridba wadageliyey rajada mid waxaan odhanayaa dalka guine guine way nooga duwan tahay bulshada caalamka inteeda kale oo dhan waan hambalyeynaynaa waanan soo dhoweynaynaa wax gaarana waannu haynaa soomaaliya colaad waxay inoo sheegtay waxba inama yeelina colaaddii aynu maalintii xabad baynu ku kala tagnay xabaddii unbay inoo sheegtay in halkii taallo oonay ka soo noqon waxaan leenahay guine waxay nooga duwanaan doontaa waddamada kale caalamka taariikhdana baaldaha bay ka geli doontaa waxaan leeyahay dadka social media isticmaalana calanka guine waa inuu calamada kale inooga duwanaadaa waxaan ku hambalyeynay maanta deetna halkuu maanta mariyey maanta waad raysaay madaxweyne halkaa kasii wad baan leenahay waa kugu hambalyeynaynaa waa kugu garab taaganahay oo ku socnay guineyna soo dhowow baan leenahay soo dhowow amaynaa guine socdaalka uu ku tegay ee lagu soo dhoweeyey iyo siyaasadda qaran ee koobana soomaaliyana waxaan leeyahay war waxaad taagantihiin oo hore loo yidhi walaalkaa fayna kuuma ogola foolxumona wuu kugu caayaa annagu faydii maanta waan taaganay laakiin foolxumadiini sare annagu idinku caayi mayne somaliland taageero weyn ayaanu halkan uga diraynaa caasimada guine na waanu soo dhoweynaynaa galbeedka afrika jamhuuriyadda guine iyo sidii sharaftan iyo miisaanka lahaa ee loogu soo dhoweeyey ayaan halkan ka taageeraynaa waxaan leenahay madaxweyne halkaa ka sii wad horumarka aad ka samaysay arrimaha dibadda halkaa ka sii wad ayaan leenahay horti waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi inaan arrinka iyo arrinka arrimaha dibadda heer ku gaarsiiyey waxaan marka hore u mahad celinaynaa dalka jamhuuriyadda guine waxaa kaloo iyaduna mahad gaara leh madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland hanka iyo himilada soomaaliland uu ka dhaweeyey maaha dumlaasiyadul maaha waa in nidaam iyo si ixtiraam le loo sheega sida ayay dhowaantii dhaweed ay u isticmaaleenna si kayr caadi ah oo ka fog afka dumlaasiyadda iyo dhaqanka dumlaasiyadda ahayd madaxweyneena waxaanu leenahay waa mid aanu kaa filaynay dalka guineena waxa weeye waa saaxiib inoo soo kornay oo waynu ugu mahadnaqaynaa waa saaxiib ku soo kornay somaliland waynu ku yeelanay afrikada wuxuun baad naga sii dabaqday nabaradii adeerkaana gaadhsiiyey ha nagu beerin nacaybkii aanu ilownay ama xumaantii nalagu sameeyey maamulkii siyaad barre qaranka farmaajo annagu xamar dooni mayno xumaanna u geysan mayno xerkii laba dowladeed iyo wanaag baa naga dhexeeya tallaabo qaado waxaan leenahay oon international community-ga u sheegaynaa security council-ka u sheegaynaa igad u sheegaynaa somaliland will go forward somaliland will never go back somaliland will never unite in somalia we will fight how we get our reorganize that's our target saab ku-xigeenka gobolka saaxil ahna ku simaha bara saabka maxamuud ibraahin axmed iyo maareeya ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka berbera cafaan xaamud cabdow iyaguna gunaanadkii munaasibaddaasi ka hadlay waxay madax dhaqameedka gobolka saaxil iyo weliba bulshada reer berbera uga mahad celiyeen siday kulankani madaxweynahooda ugu taageereen isu soo baxeenanu ama taageeradeenanu wuxuu la wadaagaa guud ahaan dalka degmooyinkiisa iyo guud ahaan gobolladiisa isu soo bax ka wada dhacaya innaguna waxaynu hoolkan kooban ku doorannay iyadoo ay dadweynuhu diyaar u ahaayeen inay isugu soo baxaan
كوبانان أما غرومادا دجمدا عملدا ينكدونا هاي تلك انتي سكالة وينكوج روح اللي حقايا ايوه طبايل ايوه هم فيه آن النو سامحين إنا ينكوبانان شعبي جينا يسوكو سو صارو هانو قولو قوهنا وارنقا حالا اون الداية annagu horumar baan u gaalnay waa sidii uu madaxweynaha ayuu yiri hore loo soconaya anagu hore aan u soconay hore idinkuna baabuurka dambe soo raaca bal taasi waa taa arrinka labaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi booqashada uu ku tagay dalka Guinea dalka Guinea waa dal qani ah waa dalalka Afrika ayuu ka mid yahay ugu qanisan isaga waxaan u maleynayaa inaan u baahnayn xamar mana yaqaan xamar sidoo wasiirkiisa arrimaha dibadda uu sheegay Mubarak Nirik Star TV Berbera.